kan waa barta aan ku leennahay yuutuubka ee nuxurka wararka haddii aad nugu cusub tahay ugu horrayn nagu soo biir muuqaalka nool le gare muhiim ayuu u yahay daawadashadayne qodobbada barnaamijkana idinkugu soo gudbinayo ee daawadayaal aad ku daawad doontaan haddii eebbo uu raalli ka ahaado waxaa ka mid noqonaya warar dheeraada oo ka soo baxaya hoobiyaal lagu garaacay muqdisho duqii magaaladan mas-uulka ka ahaana dhuusamareeb ayuu gaadhay wararkii ugu dembeeyey qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay ankara xog laga helayo iyo xabada toosa oo la isweydaarsaday ayaa barnaamijhkan kuugu soo gudbinayaa daawadee haddii eeba uu raalli ka ahaado maamulka degmada maxaas waxa uu si rasmiya u shaaciyey khasaaraha ka dhashay dagaal halkaa ka dhacay tan iyo ku-xigeenkii danab ururka afaraad guutada lix iyo tobnaad xabsiga ayaa la dhigay kedib amar ka soo baxay axmed madoobe so dhowaado qodobadaas ayaan idiin faahfaahin doonnaa haddii eebba uu raalli ka ahaado haddii aad nagu cusubtahala nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibbada nagu xidran macluumaad iyo faahfaahinno dheeladah ayaa waxaa haatan laga helayaa tiro madaafiic ah oo saakay aroortii hore lagu garaacay degmooyin ka tirsan gobolka banaadir kuwaa oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac hbiyaasha ayaa tir ahaan gaaraya ilaa iyo sideed waxayna qaarkood ku dhaceen guryo ay deggan da yihiin dad shacab ah oo ku yaalla gudaha magaalada muqdisho wararka ayaa sheegaya in mid e ka mid a hoobiyaasha uu ku dhacay guryo ku yaalla xaafadda tarabuush ee degmada wada jir waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday dad iskuqoys ah oo degganaa guryahaas sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah dadka dhintay waxaa ka mid a hooyo xaamilo ahayd oo isbitaal ku geeriyootay waxaana sidoo kale dhaawac soo gaaray ilaa iyo afar qof oo kale sidoo kale wararka ayaa intaa ku sii daraya in madaaficdan laga soo tuuray dhanka degmada kaxda ee gobolka banaadir halkaa oo ay tageen xubno ka tirsan kooxda khawaariijta ee shabaab saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xubnaha fuliya weerarkan ay wateen gaari islamarkaana ay hoobiyaasha la fuuleen buur ku taalla degmada kaxda kadibna ay sidaa ku soo duqeeyeen qaybo ka mid a xaafadaha ku yaala caasimadda muqdisho waxaa sidoo kale degmada astegiya ciidama booliis uu hogaaminaya taliyaha qeybta galbeed gaashaale maxamed cabduqaadir nuur geedi mooshin waxayna ilaa iyo hadda ay howlgallo ka wadaan goobaha la tuhmaya inay gabaad ka dhigteen khawaariijtu qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa dhankooda inoo xaqiijiyay inay arkeen xubno al-shabaab ah oo saaran buurta kadibna ridayo hub culus taa oo keentay in cabsi xoogan ay dareemaan shacabka oo mardambe isu soo baxa bannaanka hore ee magaalada xaaladda ayaa hadda ah mid deggan mana jirto wax faahfaahin o ilaa iyo hadda ciidamada booliisku ay ka soo saareen howlgalladooda iyo weerarkii ka horeeyeya marar badan kooxda al-shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal ugu garaacday caasimada waxaana lagu barbeegsaday madaxtooyada iyo xerada xalane si kastaba weerarkan ayaa ku soo aadayo xili maalmihii ugu dambeeyey ee kooxda qaraxyo ka fulisay gobolka banaadir waxaana u dambeeyey weerarkiisii midaaminta ahaa ee jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay agagaarka madaxtooyada gaar ahaan isgoyska sayidka ee magaalada muqdisho halkaas oo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu markaasi galay maqaaxi ay joogeen dad shacab ah dhanka kale aynu egne magaalada maxaas ee gobolka hiiraan weli waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo is diidan kadib dagaal shalay ka dhacay waxaa deggan xaaladda magaalada maxaas ee gobolka hiiraan oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada dadka deegaanka iyo guuto ka tirsan milatariga soomaaliya oo maxaas deggan mas-uul ka tirsan maamulka degmada maxaas oo la hadlay warbaahinta ayaa faafaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay israsaasayntii ka dhacday gudaha magaaladaasi maamulka degmeda ayaa sheecay in laba nin oo dhinacyada dagaalamay ah ay ku dhinteen israsaasaynta halka laba askari oo kale ay soo gaareen dhaawacyo fudud waxa uu sheegay maamulka oo hadlay in degmada maxaas ay markii hore uu dagaalka ka bilowday dilka nin oday ah oo askari ka tirsan milatariga soomaaliya uu ku dhex toogtay suuqa degmada xilliga oo aad u mashquul badnaa intaa kadib wuxuu sheegay in ciidamada deegaanku ay weerareen guutada qaalid benuweliid oo askariga dilka geystay uu ka tirsanaa halkaana waxaa ka dhacay dagaal culus oo ilaa iyo xalay maqhrabkii soo gaaray israsaasayn xoog leh kadib ciidamada kaalid bin weliid ayaa dib uga gurtay goobta waxayna ku aruureen xeryahooda intaa kadib waxaa magaalada ka bilowday waanwaan ay wadaan mas-uuliyiinta deegaanka iyo saraakiil uu ku jira gaashaanle ismaaciil cabdimaalig oo hogaaminayo guutada milatariga ee maxaas dagaalka ku gashay ciidamada uu hogaaminayo gaashaanle ismaaciil cabdimaalig ayaa muddooyinkan ku sugnaa degmada maxaas halkaa oo si nabad ah ay ku joogeen balse waxay maanta dadka ku nool magaaladaas kala kulmeen caro xoog leh sidaay ogaatay warbaahinta nuxurka wararka xalay oo dhan waxaa maxaas ka socday waa waan xal loogu raadinayo gacanka hadalkii dhex maray labada ciidan ee kalaa guutada qaad bin weliid oo ka tirsan ciidamada milatariga xoogga dalka iyo ciidamada hubeysan ee dubuxuraynta deegaanka kuwaas oo halkaas jooga isla markaana ku leh fariisimo waaweyn duqa muqdisho waxaa uu gaaray dhuusamareeb madaale ayaa waxaa garoonka ugaas nuur ee dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweyne xigeenka galmudug cali daahir ciid madaxda maamulka dhuusamareeb siyaasiyiin iyo xubno kale oo ka mid a bulshada deegaanka intaa kadib duqa magaada ayaa loo galbiyey qasriga madaxtooyada halka ay ku sugan yihiin madaxweyne xasan sheekhmaxamuud qoorqoor iyo mas-uuliyiin kalin yuusuf madaale waxaa u yeeray madaxweynaha oo halkaa ku sugan muddo konton cishe ah waxayna yeelan doonaan wada hadallo gaar ah sidaay ogaatay warbaahinta nuxurka wararka guddoomiyaha gobolka ayaa wax laga weydiin doonaa xaaladda ammaan ee ku soo korotay muqdisho kadib markii ay dhaceen qarax iyo xooggan sidoo kale waxay labadan mansuur iska xog waraysan doonaan sidii arrintan wax looga qaban lahaa iyo xubno shabaab ah oo la sheegay in ay soo galeen caasimadda horey dhuusmareeb waxaa u tegay guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk ee soomaaliya uu yeedray madaxweynaha qaranka xasan sheekh maxamuud oo hadda wada guluf dagaal oo xooggan oo ka dhana kooxda khawaariijta al-shabaab taas oo yoolkoodu yahay in dalka si deg dega looga saaro maadaama shan iyo-tobankii sanno ee lasoo dhaafay ay geysanayeen dhibaatooyin xooggan ugu dambayna qarax ismiidaamin ah ayaa ka dhacay meel u dhow xarunta baarlamaanka turkiga ee magaalada ankara ka oo ahaa weerar argagixiso oay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan booliska sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha laba nin oo weerarka soo qaaday ayaa ku yimid gaari ganacsi abaaray saddexdii iyo soddon daqiiqo waxaayna qaadeen weerar ayuu yidhi cali yarkiliya cali ayaa sheegay in qofka weerarka soo qaada isku qarxiyay afaafka hore ee dhismo wasaaleed madkalana la fashiliyey qaraxa ayaa dhacay saacado uun ka hor inta aan dib loo furin kulanka baarlamaanka ma cadda cidd wa ay ahaayeen kooxda weerarka geysatay mana jirto cid sheegatay ilaa iyo hadda waa weerarkii ugu horreeyey ee warbaahinta ay tebiso sidoo kalena waxaa la maqlayaa rasaas noolnool oo la isku ridayo islamarkaan ay adeegsanayeen ciidamada difaaca ee turkiga kuwa booliska iyo sidoo kale kooxihii weerarka soo qaaday ee damaacinaya yi inay waxyeella geystaan daawade barta aad naga daawanayso waa nuxurka wararka haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir ammaano allaah